lix ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee boqortooyada UK ayaa u duulaya waddamada Finland iyo Sweden, halkaasoo ay tababar iskaashi ah ka samayn doonaan, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ingiriiska. Wasiirka gaashaandhiga ee UK, Benny Wallace, ayaa shaaca ka qaaday arrintan oo ku timid codsi ka yimi labada dowladood, isagoo hoosta ka xariiqay siday xukuumadda London ugu heelan tahay wada shaqaynta ku aadan xoojinta difaaca. Tababarkan ayaa sidoo kale daba socday tallaabada Sweden iyo Finland ay ku codsadeen ku biiritaanka isbahaysiga NATO kadib dagaalka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Laba diyaaradood oo noocoodu yahay F-35 ayaa ka mid ah diyaaradaha carbiska wadajirka ah ee u sameynaya. Waxay samayn doonaan tababar nooca dagaalka oo heerkii ugu sareeya, waxaana u heli doonaa 4 diyaaradood oo kale oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee boqortooyada diyaaradaha Finland ee F-18 iyo mid laga leeyahay dalka Sweden, sida ay sheegeen saraakiisha waaxda difaaca ee UK. Ujeeddada tababarkan waa in saddexda waddan ay xoojiyaan awooddooda dhinaca hawada iyo xirfadda ay u leeyihiin inay iska barbar dagaalamaan, siday wasaaradda gaashaandhiga ku sii faafisay. Mr. Wallace ayaa sheegay in Finland iyo Sweden ay yihiin saaxiibo muhiim u ah oo ay ka wada shaqeeyaan dhinaca difaaca in ay ku biiraan waddanka NATO, ayuuna ku tilmaamay arrinta xoojinaysa awoodda isbahaysiga maadaama ay hadda halis ku soo cusboonaatay waddamada Yurub. Waxa uu yidhi diritaanka diyaaradaha waxay muujinaysaa siday nooga go'an tahay inaan sare u qaadno iskaashiga iyo inaan xoojino in ciidankeennu ay isla shaqeeyaan si sahlan, ayuu sii raaciyay. Wasiirka gaashaandhiga ee Sweden, Peter Hofvesti, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in tababarkan uu xoojinayo awooddooda wada shaqeyneed ee lagaga jawaabayo xasaradaha ka soo cusboonaaday waddamada dariska ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, tani waxay si gaara u tahay muhiim maadaama maanta ay caqabado ka jiraan amniga deegaanka. Finland ayaa dhawaan ku dhawaaqday in ay soo iibsanayso diyaaradaha noocoodu yahay F-35 oo Mareykanka uu sameeyey. Diyaaradaha dagaalka ee UK ayaa si joogto ah hawlgal ula samayn doona kuwa dalalka kale ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO, waayo dhoolatus iyo carbis ka wada samayn doonaan hawada bariga Yurub. Khadarseed, Telefishinka Sahan, Hargeysa. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.